كلتورك سن خيارتنا داونا إساي إذ الكيم با ملكستوها تشوكتان داوضا يالكسور نوادا مركلة يوميت كميدا برنامج شدينا ندار الشو مانتوا تلادو تاريخ دونا وافر يطبان بشا مارسو سندكا لباكون يو سدح يالباتن برنامج كان واكي وغوه ريي مانتوا تلادا عن إذين شو قد بنيو برنامج كان وحا وكساب سنادونا لباقوضو قضب كوغوه الرئيو حينو كو ايجي دورنا ساعديه لصور دافي كوريا دا وقوي ويلكي جاگا دا حيرنا او لبقان تال كوري داي بادا حيلي اي بلاباني سي لولاتوسكا اي سباين ايان برايكن كا ايو كوريا هوري ايا عارنتان وغوه الرمي مركا سيدا اي وحو السعودان iyo wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray ayaan barnaamijka idin kula wadaagi doonaa dawadiyaal barnaamijka sidoo kale waxaanu qaybta kale ku eegaynaa wasiirada arimaha dibadda ee wadamada Suuriya, Turkiga, Iran iyo Ruushka oo kulan xasaasi ah uga furmayo dhawaan magaalada Moscow ee wadankaasi Ruushka hadaba kulankaas muxuu daaran yahay maxay ka wada hadli doonaan ujeedada maxay tahay barnaamijka ayaa iyana idin kugu falanqayn doona dawadayaal barnaamijadeena waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara waxaa naga caawiya shirkadda xawaaladda ee liraado Safari Remit xarunteedu waa UK adeegyaduna waa online fadlan booqo bogooda www.safariremit.com ilaa imika wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Waxaa taawadii waxaanu guda galeynaa barnaamijkeena oo aanu labada qodob ku faahfaahin doono. Aan ku hormarno qodobka ugu horeeya gantaalkan uu riday wiilkan jeegaxirka iyo sida xaaladiisu ay tahay waxa leeyahay gantaalkan waxa uu ku soo beegay xilligi ay bilaabanaysay dhoolatuska muddooyinkan la isugu hanjabayay ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo dhinac ah ay wadaan iyadoo jeegaxirka iyo dowladihii gadaal uga daabnaa hore aan idin kugu sheegayna iyaguna ay hanjabaadda halkooda ka wadeen haddaba wararkii hore aan idiin sharaxay waxa ku jiray in Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka fakarayeen dhoolatuska inta ay wadaan haddii gantaala uu soo rido in gantaalihiisa la bilaabo in la qabto intaysan hadafkooda gaarin wiilkanna wuu hanjabay waataan hore idin kugu sheegay inaan idin la socodsiiyaan rabaa wuxuu yidhi gantaal aan riday haddii dhex loo galo oo la isku dayo in la taabto ama la qarxiyo waxaa macnaheedu yahay dagaal in la iclaamiyey ninkii wax ka helo ayaa wax la hawiyo haddaba saakay jeegaxeerkii waa diyaarsanaa maalmahan dhan wuxuu ku jiray heegan uu ku jiray waxa uu riday saaki markuu soo kacay laba gantaal saacadii la soo dhaafay ayuu gantaalaha riday gantaalahan waxaa ridadoodu ay dhammayd uu meesha ugu talagalay ay ahayd 1500 oo kiilomitir hadafkii badda ahaana sidii la rabay ayay ugu dhaceen gantaalaha wuxuu ka soo tuuray magaalo la yiraahdo Saint Paul magaaladaas waxay ku taalaa bariga waddanka Kuuriyada Waqooyi Saint Paul ayuu ka riday kadibna badda ayaa lagu dhuftay waliba gantaalaha waxaa leeyahay waxaa laga riday gujisiya laga riday oo badda gudaheeda ku jira marka awoodda jeegaxeerka meel ay saaran tahay cid uu ka baqaayo ma jirto haddaba marka Mareykan iyo Kuuriyada Koonfureed iyaga ayay arrintan sugaysaa oo la gudboon haddaba telefishinka Aljazeera oo warbixin xasaasiya sheekadan ka qoray ayaan bal idinla wadaagayaa sidaad arkaysaan Jazeera waxay sheegaysaa Pyongyang waxa ay riday saaruuq la yiraahdo Cruz laba saaruuq oo Cruz la yiraahdo oo istaraatiiji ah weliba waxaana laga riday
gujisiya laga riday oo taabacsan ciidamadeeda badda ku sugan sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddankaas subaxnimadii isniinta markay saacadooda ahayd ayuu shaqada qabtay cunugan jeegaxeerka saacado markii ay ka dhinaayeen in si rasmi ah ay u bilowdaan dhowlo tuska weyn ee u dhexeeya Washington iyo Seoul waa arkaysaan wax uu ka baqaayo iyo cid waaba daandaansana asagaa daandaansi soo aaday gantaalahayga haddii la isku taabto dagaalaa eclaamiyuu leeyahy macalinka weyn jeegaxeerkaana loo hayaa asaga shiinaha iyo gadaala taagay ninkan jeegaxeerka isaga wax celiya ma leh maraakiibtaa rabta keen diyaaraddaa rabta soo kici hanjabaad ma ay kartuule aniga gantaalahan waa ridaa ninkii taabtaan aqaanaa waa la yaaba nimankii dhoolotuska inay ku handadaan ay ugu talagaleen saan marka hore idinkugu sheegay inay diyaarado waaweyn keenaan diyaaradaha gantaalaha nukliyeerka ridaayo wixii oo dhan maraykan meeshuu isugu geeya gabgabgabgab ha sheegin nin cabsanaaba ma aha ninkaan marka sheekadiisu halkaa ay ku xiran tahay wuxuuna yidhi waa sii wadi doonaa gantaalahaas 10 maalmood oo adinka dhoolotuska aad samaynaysaan aniga iyo badda waa naloo feysteena yuri badda dhan gantaalaa ka dhigaa mar aan kasoo rido berriga mar aan gujisyada badda hoosteed ku jira kasoo rido ninkay isku taabtaa la yaqaanaa yuri sheekadaas marka halkaasay ku nusan tahay inkastoo maraykanka iyo kuuriyada koonfureed laleeyahay aada bay uga taxadarayaan wiilkan ma rabaan inay isku daadaansadaan way og yihiin inuusan waxba wax isxaana ma leh isaga waa la dilaa ama wuxuu dilaa wax ka dhexaya ma leh hub qatarna wuu haystaa nukliyeer iyo gantaalo iyo wax walbuu haystaa ruush iyo waxaa gadaal ka taagan iyo chines oo soo hubaynaya marka xaaladda 10 maalmood aaday u kacsan tahay oo dhoolo tuska ay samaynayaan maraykanka iyo kuuriyada koonfureed cunuganna uu bahlada ridaayo haddii bal wax ku soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa warbaahinta dhan hadda ishee ku haysaa meesha loo wareega waayo 10 maalmood warbaahinada waaweyn oo dhan halkaasaa laga warsugaa sida xaalku uu isku bedelo waa tahay qodobkaas marka intaas haddaan uga tago qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay muddooyinkan waxaa la raadinayay in turkiga iyo suuriya bal la wada hadal siiyo arrintan waxaa ka shaqaynayay ruushka iyo iiraan oo mar dambe kusoo biirtay hore waxaa idinkugu sheegay in arrintan la waday in dib loo soo celiyo diblomaasiyadii iyo wixii oo dhan in la soo celiyo ayaa laysku ogaa si kastoo ay arrintu tahay hadda marka wixii way soo kordhayaan dhowaan waxaa tegay magaalada Ankara wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan kadib waxaa lagu heshiiyey bishan aynu ku jirno ee maanta 14-ka ah 15-keeda waa berito oo 4 ah in la iskugu tago magaalada Moscow ee xarunta waddanka Ruushka 4 wasiir arrimo dibadeed Suuriya Iiraan ruushka iyo turkiga barnaamijyadeeda nadaara show intii la socotay sanadkii tegay 2022 dabayaaqadiisii bishii November waa tii turkiga uu qabanqaabinayay inuu dagaal ku qaado suuriya hase ahaatee waxaa ku dhegay oo yidhi arrinta waa la qaboojinayaa sidii cid kusoo weeraraysa male qolooyinkan meelaa lagaa saarayaa waa kaas ruushka ku dhegay marka hadda waxaa dib loo furfurayaa marka isku soo dhoweyntaas ayaa la wadaa turkiga marka waa cadyaha warkiisa dadkan sunniyiinta ah ee muslimka ah ee shiica isuba haysatay ruushkana uu gacan ku siiyey in la barakiciyo ma ogoliyo yiri Erdogan inta inuu qaaru wuxuu ku hayaa gudaha waddanka suuriya teendhooyina uga dhisay ciidama turkiya waardiyeeyey cid usoo dhowaan karta lama arko inta kale ee hadda qaxqaxootiga ku ah gudaha turkiga uu rabaa in meel loo celiyo oo waddankoodii lagu celiyo kaartadii ay ciyaarayeen shiicada oo ay sunniga inay iska saaraan
أو ماشي شيعة كبيران أيها أردوغان ديدين مركا هذا وضع هذا الكن فولك فول ومركي وهو الرئيسي أو دولة دا تركيغا تاني مركي دباتة دا او جيستي نظامك بشار الأسد دادك مسلمين تسلقا أولاي أي صور فريستان وسيراري مدبدي ديدا إيران أو إيران كوشيختا سوريا وحاكو سوغان مليشيات كو أروريا إيا روشك أو جوغا أيا ميشا لغو دا حاليا هل كاس مركا وحيكا شوكرنا واركينا مركا آن إذي تسو تلفزيون الجزيرة أيا وربحين حساسية عريتان كقري ولو بلانسان يهي كولان كاس إيا نتيجة دا كسو بحضا مركا الجزيرة وحاليا دا هاي وكالة دا وراركا أنا دول ودن كتركيغا waxa ay sheegtay in wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka, Turkiga, Iran iyo Suuriya ay ku kulmi doonaan magaalada Moscow maalinta Khamiis ee 15ka iyo 16ka bishan Maarso ee hadda aynu ku jirno waa Arbacada iyo Khamiista ayuu kulanka soconaya wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ninka lagu magacaabo Mawlud Shawush Oglu ayaa waxa uu sheegay isbuucii la soo dhaafay markii ay kulmeen isaga iyo dhigiisa wadankaasi Iran magaalada Ankara ku kulmeen in marka kulanka laga qayb gali doono oo wasiirada afarta ah ay tagi doonaan hadaba marka arintaas ayaa soo korortay iyadana xaaladu marka halkaas iyana maraysa hadaba wixii warara ee ku soo kordha kulamadaas iyo dhoolatuskan oo aad xasaasi u ah waxaad kala socon doontaa barnaamijyadeena Nadara Show mar walba ku xirnaaw Nadara Show si aad u hesho xog xasaasi ah oo masterkii ama meesha ka timid la yaqaano annagana waa idiin soo gudbinaynaa fadlan barnaamijyadeena share gareeya oo like saara haddaad ku cusubtahay Facebook geenana follow garee haddaad ku cusubtahay YouTube channel keenana fadlan subscribe saar like na saar si barnaamijyadeena marka aan soo gelino ay kuugu soo dhacaan dawada yar anigu Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horeeyay maanta oo talaadaha barnaamijyada aan idin kugu talagalnay aan idin soo gudbin doono iyadoo saacadaha soo socdaan hadii Allah uu dilay karaali noqdo aan barnaamijyo kale hadii Allah idmo idin soo gudbin doono inta aan mar kale kulmayno sidaas iyo nabadgelyo.